إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة أعاذني الله منها وإياكم سودة ودول ليال وتفسير في قرآنك إذن كإلهي عاوى وحي نكبل عبينا عياد الشنيع فرتناد سورة الأنبياء إذن كإلهي إلهي وحي لي قلوا حتى النبي الله محمد إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون سينو كصور هنا سورة وصورة مكية وقرآن كي كسو دقي مكة سيدة دردد وحي آدي أتسينو حالي بصور هنا أي حوق وصار سات توحيدك إيو أنبياد هلقن كي أي لقلين أمدهود سيدتك أي وقصو دبالان إلهي توحيدك سيني رميان إني دتك أشجعه حلو أبو ري أهيد إلهي عبادة ديس سبحانه وتعالى إلهي دتك وما أبو رن وحكل عبادة مويانه إلهي القرآن كحلو وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم الرزق وما أريد أن يدعمون بالعيد دتك أنا وحي مارتي كدوني ما يو حي مارتي وحن عنه كان دوني ما يني قوديان لذلك سدي وكلبي صورة آدي أذقور رمسا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قولوا حتى لا بالي النبي الله محمد إنما أنذركم وحبان إذن كدق يا أو إذن كدق يا ولبا بالوحي ور ليسوا ديبي أو روح دينا هدي أقادتان نولين أي وحي وأسل كيسة ووحدة كان نولية أو إلهي وصور ديبو ملائكة خاصة جبريل جبريل هو كانوا أنبيادا أنبيادونا أي مركا أشيغان دادك سي قلب قودة أنواليان أو أنوران كذلك إنا أحينا إليك روحا من أمرنا بالهيد وحن كوحيوني روح أمرك يجا حقي سكاء هاتيو ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما تقلني نين إيمان إيا كتاب وحيه هوري ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء أنا كي يالي نور إذا ندونا أنو كهنون النو لذلك بإلهي وحيه قل إنما أنذركم وحيون بان إذن كدقيا بالوحي وحي إلهي حقي سكيمي إلهي وجبريل يقصر ديبي هدي أقادتان نفتينا نولينا يا كاس بان إذن كدقيا لكن ولا يسمع مردق يسنيو الصم كي دقا هلا ممغل يده عنها ممغل يده ولا يسمع ممغل يو الصم كي دقا هلا مغل ما يو الدعاء يرمد اللوغو يرأيو ولغي بهدو قفكو ديغلاي هي مغلي مايو إذا ما يندرون مرك اللو ديغايو هدي قف ديغلا أترى ورلبا حيسك ايك ورلبا حيسك ايك واربها الكيسك هدا ترهدو يعني كويل ماي لانو ديغلاي وديغلاي وحا آدي آد وانين قسي غشي كي لياب له عجبغن او أدمدو إن إلهي وهدي چير مارت القرآن كومه ماهو هل كان وحا اللوغو مهما هيا إن النبي قال لقولي لي وحي بان دين كان لكن قفك هدو لقلاي هاي سديني لقلاء أوكالي أي على قصوق هذا قفك قالك أما منافق هاي آن وحي وإيمان كيسة يا قلبي كيسة قليني وحال لقولي لي قفك هدو لقلاي هاي هدي الله يارو ألغو قيليو ولرا ورباور كيسكاك ورباهل كيسكاك نين لقلاء ولقيكم مغلي مايو إذا ما يندرون ملك اللو ديقى يرد قوله النبا وحي قشي واخره markaan yaryarayn iskuulada fasaxa baadiyaal la geyn jiray oo aanahan geela ka soo abi jiray oo abayaashii hore abayaal caruurta maartay dhaqankooda iyo af Soomaaliga iyo inay bartaan ayaa maxan ku dhada maartay jecelayeen aad bay ugu dadaal jiray waalidku xagga hadda caruurti ba kaad kaatay iyo dumarkii abayaashii oo dadka dhul gaala iyo yaani waxaan macna lahayn in lagu meereysto mooyaan qofka ilmaha yar in intuu yar yahay wax la baro oo quraanka la baro oo dhaqanka la baro oo af Soomaaliga la baro والدك ما أنت أما ده ظروف تبى بنو سهلين بقى أما آخر زمن كم بقى مرتين إن ده تري
marka waagaas anagu yarar baa baadiyelana geyn jiray, marka xamar baan iskuul ka dhigan jiray, marka fasaxa la gaadho 3 bilood baabuur baa muqdisho laiga saari jiray. Meeshii reerkaygu yaalay hawd baa lay geyn jiray, iyadoo reerkaygu ay magaalo joogaan baa la odhan jiray 3 bilood waad geela soo raacda. Waan ka faaiday walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waagaas ayaa nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi annagoo geel jira ah ayaa awr baanu qalanay, neef geela ayaanu geela dhexdiisa ku qalanay, markaanu hilibkii cunay intii yaraydee noo soo hadhay ayaanu nin dhigala nidhi qaado xeryihii geel. Marka geela xeradiisa geel jiruhu meeshuu habeenkii geela u hoydo iyo maalintii meeshay awrka ku qashaane geela loo foofiyaa aad bay u kala fogtay. Oo geela waxaa loo daaqayaa ilaa 10 kilomitir ama 15 kilomitir meel jirta xerada u jirta ayuu geelu subaxii intuu aado ayuu geelinka dambe lasoo marta ayaa lasoo celinaya oo lasoo cadceedinaya xaggii xerada lasoo qabadsiinaya. Hadhow fiidkana waa lasoo caraabinaya xeradii geela loo keeno. Marka ninkii dhigaala ah waa nin aan waxba maqlayn ayaa hilibkii loo dhiibay, baaqigii waxle dhabarkii baa loo soo saaray, wuu soo xamaalay xeradii qaba la yidhi. Shoo markuu dhexda soo socday ayaa 10 libaax wax ka badan ayaa hilibkii soo uriyey ninka dhigaalihii uu xambaarsanaa. Ile ninka dhigaali waxba maqli maayo, libaaxyadii baa ninkii dhiiggii ka daadanayeybay ay raadkiisii soo raaceen. Libaaxii siduu usoo eryanayey buu ninkii dhigaalaha soo gaaray. Libaaxyadii marka kolba boor bay isku karanayaan, waxay doonayaan marka ninkan dhigaali intuu soo eego inuu hilibka u tuuro oo maratay hilibkii cunaan. Isla waa dhigalayahayo sanqadha iyo buuqa iyo sawaxanka iyo boorkii nimanka libaaxyadan daba socda ay isku karanayaanba ma ogaba. Sidii libaaxyadii ugu qaylinayeen ninkii libaaxuna uu ka baqdaa dadka aan yacnihii maaratay way shiqaata libaax, waayo markuu arko bini aadamka, bini aadamka ka naxa libaaxu wuu dilaa, laakiin bini aadamka kusoo giirta maaratay wuxuu maaratay intuu gacanta u tagaa buu iska ka tagaa oo maxaan ku dhahdaa maaratay uu yidhahda aynu isnabad gelino. Markuu arko ninkan inuu ama qorisito ama aanu ninka baqaya ahayn, libaaxu bannaankaas iska maraa. Libaaxyadii ninkii dhigaalaa way ku dhici kari waayeen, isna maqliba maayo. Siduu u socday baa geelii dadkii xerada joogay ee nirgaa xareynayay ayaa hilibkii oo uu ninkii dhigaalaha xambaarsan yahay iyo raxantii libaaxa ahayd oo daba socota oo kolba boor isku karinaysa oo isna aanu ogeynba waxay ka hadlayaan ayaa xeradii soo galay. Aayaddan balu fiirso, ilaahay wuxuu uhi qul waxaad tusilaa nabiyullaahi maxamedow innamaa undirukum, wuxuun baan idinku digayaa anigu bilwaxyi waxyiga laysoo dhiibay. Laakiin walaa yasmacu ma maqlo asumu ninkii dhagaala ah ma maqlo adducaaa qaylada loo qaylinaya ma maqlo idaa maa yundaruun, haddii loo digoo la dhahda war libaaxa iska eeg war iska eeg ila waa dhigala yahay maqliba maayo. Cajab badana ila waa nin dhigala gaalku wuxuu ka mid yahay ama munaafiqu ninkaa dhigaala ee aan waxba maqla ahayn ayaanu qofkii gaalka ahaa mar hadduu qalbigiisii madoobaaday xaqii geli maayo, xaqii qalbigiisii geli maayo. Lidaalika ilaahay qur-aanka wuxuu yihi walaa in masad hadday taabato wallaahi lain haddii masad ay taabato hum kuwa gaalada ah ee aan xaqa maqlaynin sidii nin dhigaalo oo kale, hadday taabato nafxatun wax yar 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 oo min cadaabi rabbika cadaabka rabbiga wax yar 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 hadduu taabto cadaabka rasmiga ah ee ama qabriga yaalla ama qiyaamaha naarta jahanama ku sugaya wax yar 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 oo nafxa wax yar baa la dhahdaa. Imaka cadar yar haddii bif lagaga siiyo waa nafxa yar, macnaha wax yar oo ciqaaba oo min cadaabi rabbika cadaabka rabbiga hadduu taabto la yaquuluna waxay odhan oo odhan kuwii gaaloobay iyo munaafiqiintii kuwii la ciqaabay ilaahay muminiinta ma ciqaabo inama ciqaabiya muslimiinte yaa weylatanaa yaa weylanaa bay odhan hoogayagee yaa weylanaa bay odhan hoogayagee innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina. Sho adduunkii markaanu joognay mushrikiin daalimiina baanu ahayn, yacni ciqaabka ay ree taabtay daraaddii ayay fahmi doonaan yacnihi meel ka dhici ay ilaahay ku sameeyeen subxaana watacaala. Wanadacu waxaanu dhigi uu ilaahay yidhi maalinta qiyaame almawaaziina miisaanadii hee alqista caadilka ahaa ee cadaaladda u saaxiibka ahaa ayaanu qutumin doonaa liyowma alqiyaamati maalinta qiyaame miisaanadii baanu soo dhigi oo falaa tudlamu lama dulmii doono nafsu nafna lagama dulmii doono shay-a wax yarba ha ahaadee nafna wax laga dulminaya
ma jirto. Wa in kaana haddii ay tahay waxaasi mithqaala xabatin, geedka khardalka la yidhaahdo iniinyihiisa yar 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 ee ishuun ay qabanayso, hadday wax leeg tahay laga maartay aatayna, waanu keeni bihaa waxaa yar ee camalkiisa ah, waanu keeni waanu xisaabin, buu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa kafaa, waxaa ku filan bina, annaga ayaa ku filan, xaasibiina, cidwa xisaabisana annaga ku filan. Wa kafaa binaa xaasibiin, cidwa xisaabisa oo markiiba xisaabtii dhammaysana annaga ayaa ku filan, buu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu walaqad wallaahi aataynaa, waxaan siinay muusa nabiyullaahi muuse, iyo wa haaruuna haaruun waxaan siinay, alfurqaana kitaabkii towraad ee xaqa iyo baadilka kala saarayay, runta iyo beenta kala saarayay, maxaan ku dhahdaa dulmiga iyo cadaaladda kala saarayay, xaaraanta iyo xalaasha kala saarayay, furqaankaasaa la yidhahay baanu siinay. Wa diyaa-an iftiin baanu siinay, iyo wa dikraa waano ayaanu siinay, lilmutaqiina kuwa mutaqiinta ee reer bani israa'iil ee ilaahay kitaabka usoo diray usugnaa, alladiina kuwii mutaqiintaasi weeye, yakhshawna ka baqaayay rabbahum rabbigood, bilqaybi iyagoon arkaynin, oo uu rabbi qeybka kaga sugan yahay ayay rabbi ka cabsanayaan, wahum iyagu min asaacati saacadda qiyaame imanaysana, mushfiquuna waa mid ka dhowrsanaya, oo saacaddaas soo socota daraaddeed bay salaadda u degdegayaan, soonta u degdegayaan, xajka u degdegayaan, cibaadada u degdegayaan, xijaabka u degdegayaan, akhlaaqda fiican u degdegayaanoo waa mushfiqiin oo ilaahay bay ka baqayaan, saacadday ka baqayaan kusoo socota. Waa sida maaratay marka ay maaratay ay shaqada u qabanayaan. Wa haadaa kani baa la yidhi, kan nabiyullaahi maxamed oo adigu aad haysaana waa qur-aankee. Wa haadaa kanina dikrun, sharaf weeye oo mubaarakun, la barakeeyey, waa xus iyo sharaf la barakeeyey, waa qur-aankee oo anzalnaa, aan soo dejinay hu dikrigaas iyo sharaftaas. Afa antum, warma idinku lahu qur-aankan miyaa munkiruuna, diidantiin? Ma qur-aankan baa munkiriintihiinoo aad diidantiin? Walaqad, ilaahay wuxuu wallaahi aataynaa, waxaan siinay ibraahiima, nabiyullaahi ibraahiimna waxaan siinay, rushdahu hanuunkiisii baan siinay, min qablu, waa hore isagoo yar baanu siinay hanuunkiisii, wa kunnaa waxaanu ahayn, bihi ibraahiimna, caalimiina, qaar cilmi u leh, yacnii koritaankiisa iyo caqligiisa toosan iyo ilaahay siduu jecel yahay iyo ilaahay siduu u barbaariyey cilmi baanu ulahayn, id waqti baanu maaragtay cilmi ulahayn, iskaga tacalluji halkaa, ilaa caalimiintu waa ismu faacil oo yacmalu camalu ficilihi, waxbaa lagu tacallujin karaa oo camalka ficilkao kale buu qabtaa, id waqti baanu caalimiin ku ahayn, qaala uu yidhi, liabiihi aabihi uu ku yidhi, iyo wa qowmihi tolkii uu ku yidhi, maa haadihi, war kuwani maxay yihiin, attamaathiila, tamaasiishan ah, war waxaan sanamyadani, maa haadihi, kuwani waa maxay, attamaathiila, tamaasiishan iyo sanamyadan kuwan ah, war waxani maxay ahaayeen, ku bayaami. Waa kow, allatii sanamyadii antum idinku lahaa caakifuuna, aad dul tuban tihiin, waa dul tuban tihiin oo ka dul dhaqaaqmaysaan. Cukuufku waa wax maaratay la dul joogo oo aan mar qura laga tegaynin liajli cibaada, laanna way weynaynayaan. Wa antum lahaa caakifuun, kuwanaad dul tuban tihiin idinkoo cibaadadii ilaahay siiyey halkaa ilaahay ka caabudi lahaydeen waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen ibraahim tolkii, wajadnaa, waxaan ka helay waxan iyo asnaamtan, aabaana, aabayaashay ayaan ka helay, lahaa iyagoo aabayaashayo, caabidiina, iyagoo caabudaya, aabayaashayo waxaan caabudaya ayaan anagu ka helay, bay yidhahdeen. Qaala, wuxuu ibraahim ku yidhi, laqad wallaahi kuntum, waxaa ahaydeen, antum idinku iyo wa aabaaukum, aabayaashiinba waxaa ahaydeen, fii dalaalin, qaar lumid ku sugan, lumidda oo mubiinana cad ay ahaydeen, qaar baadil lumid caddaana ku sugan ayaa ahaydeen idinka iyo aabayaashiinba. qaaluu, waxay ku yidhahdeen mushrikiinta nabiyullaahi ibraahim, ajitanaa, war miyaad noola timi, bilxaq, mashay xaqa baad noola timi oo la hubo, am anta adugu mise ibraahiimow waxaa tahay, min allaacibiin, mid nagu dheeldheelaya, annagu asnaamta maan weligeeba caabudi jiray, aabayaashaya baana noo keenay, iyagaanaanu islanay waxbay tarayaan, iyagaanaanu weligayaa caabudaynaa ku qallajisanaynaa oo ku qoysanaynaaye, adigu waxaad noola timi ma war dhababa, mise nin yacnihii dheeldheelaya oo nagu ciyaarayo laacibiinta ka mida baa tahay? qaala, wuxuu ku yidhi ibraahim calayhi salaatu wasalaam,
bal iska daaye, rabbukum ka idin barbaariyey, ee khaaliqiina idin abuuray, rabbu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye, walardi dhulka rabbigooda weeye, alladii ilaahi fadarahunna abuuray, maxaa la yidhahdaa maaragtay samaawaadkaas iyo dhulkaa ilaahay abuuray, wa ana aniguna calaa daalikum kiinaas aniga ayaa min ashaahidiina markhaati ka ah. arrintu inay sidaa tahayna oo rabbigiin aanu asnaamtan ahayn iyo waxaana caabudaysaanee beenta ah ee rabbigiin uu yahay rabbiga samaawaadka iyo arlada, alladii fadarahunna kuwii ilaahay abuuray ee isagu awoodda badan leh, wa ana calaa daalikum kiinaas aan idiin sheegayana min ashaahidiin aniga markhaati idinka ah oo idin caddaynaya. wa tallaahi, marka hadalkan hoose ee uu dhaaranayo isagaa hoosta ka yidhi ila dhalinyaru aha, isagoo maaragtay dhalinyaro ah oo maaragtay marka ayuu dhaartay wuxuu yidhi watallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna aniga ayaa maaragtay shirqool u maleegi oo shirqool u maleegi, asnaamakum asnaamtiinana aniga ayaa shirqool u maleegi. waa kow hoostuu ka dhaartay. bacda an tuwalluu, kadib markii maxaan ku dhahdaa an tuwalluu aad jeesataan mudbiriina maaratay xaal aatiin qaar daba jeediyey, markaa tagtaanee ciidda way ciid bay lahaayeen ay isugu bixi doonaan. marka wuxuu yihi marka dhammaan asnaamta ka wada tagtaanee aad soo ciidaysaan ee aydan asnaamta weli kusoo noqon inta ka horeysa, inta maaratay markaas waqtiga aad ku maqantihiin ciiddiinaa iyo dabaaldega gaalnimada ah waxa ballaniga ah inaan yacni asnaamtiina sii garaaco aan ku soo celiye, qul waxaad ku tidhaahdaa nabiyullaahi maxamedow inamaa undirukum aniga digniinteedu waxay tahayuun bilwaxyi, ay inamaa indaari aniga digniinteydu maaratay inamaa indaari maaratay iyaakum, saasay ka dhigantay macnaha haddaad maada ka dhigto masteriya haddaad ka dhigto inamaa undirukum yacni maaratay inamaa indaari maaratay maaratay iyaakum digniinta ama maaratay inamaa maaratay maaratay ha inamaa indaari iyaakum saas kale oran kartaa digniinta anigu aan idiin digayaa wuxunbay tahay oon idinku digayaa bilwaxyi waxyigii baan idinku digayaa. qul inamaa undiruku waxaan idiin digayaa, haddii kalena kaba dhigba maxaan ku dhaa maadadan maaratay yani maaratay ila xasri baa ku jira, waxaad ka dhigtaa maada tii makfuufad ahayd ee maaratay innada masteriyada camalka u diidi jirtay, oo qul waxaad tidhaahdaa innamaa undirukum wuxuun baan idinku digayaa bilwaxyi waxyigaan idinku digayaa haa, oo si xasrigii maaratay uu suurto galo maadana markaa wax maaratay in maaratay waxaad ka dhigtaa makfuufadii ka dhig. waa kow walaa yasmucu maqli maayo, asum kii dhagaalaa maqli maayo, adducaaa dhawaaqa loo dhawaaqaa qofku hadduu dhagaalaa yahay maqli maayo, idaa maa yundaruun ay idaa yundaruun oo maada sila ka dhig, marka loo digayo laleeyahay warbahalka iska eeg war libaaxa iska eeg qofku hadduu dhagalaa yahay maqli maayo, qofka gaalka iyo munaafiquna ee qalbigiisu uu daboolmay ee aan xaqa qalbigiisu maxaan ku dhahdaa ku saamoobaynina, waxa weeyaan sidaa nigaa dhagaala ee loo dhawaaqayo oo kaluu ka dhigan yahay. meel kale qur-aanka ilaahay wuxuu yidhi subxaana allah